Lugar Rostova. Na praia. Baralhos com chá. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا صاحبتي شرفت بدن كسودو هذا مقال كلي ولكن صاحب كين عثمان هوسو مقال كان مانتا ونقص ويرد داهي لكن وحن كوبا لنسانين إن عن مقال كسو سمينا أنا ومركاسي وضا داوان إنو ونسل فيرين إنو مقال مركاسي دلين يرتا إنو صدرين إن كهور انتا سبحان ربا إن نورتا صاحبتا هالكا نوغو مهد عشو وحا آن السوق قرني صدون كونو سبسكرايبرس أدي أدد رمتو أدو مهتنتين ena waxaan rabay 25,000 oo subscribers markaan maraynay inaan barnaamij oo giveaway aan sameeyo ama hadiyad bixin ah laakiin run ahaantii software-ka oo barnaamijkaasi aan ugu talagalay inaan ku sameeyo ayaa ii noqon waayay sida aan rabay taasoo markaasi toos igu soo bixin kareen qofka markaasi habka waqti aan nasiibka ahaan ugu guuleysan lahaa qofka marka guuleystaha noqdo marka anigana ma rabo inaan qof aan u xusho barnaamijkaas marka aan sameynayo waxaan rabaa hab wey oo aan ugu talagalay oo caadi oo yaani standard oo loo sameeyo inaan u sameeyo marka insha Allah kulay wali waan ku tala jiraa waxaan jeclaa marka inaan barnaamijkaas marka aan toos aan hooshiis aan u soo gabagabeeyo markaas inaan sameeyo hadduu aleydmo marka barnaamijkaasi giveaway gana uu noogu soo socdo hadduu aleydmo waxa sida aan ku ballanay marka aan wadaan doona muqaalkii dhalinyarta markaasi ay noo soo direen muqaal fara badan runtii soo gaaray la soo diray xagga barta Instagram kayga lagu soo diray marka muqaaladaasi ma soo wada qaadan karno dhamaantooda laakiin ma aha macnaheeda inaan ka tageyno muqaalada la soo diray dhamaantooda waan soo wada gudbin doonaa laakiin waxaan u sameyn doonaa insha Allah qayb qayb ama episode muqaalkan hadii aan lagu soo qaadin qaybtaada muqaal kale insha Allah lagu soo qaadan doonaa ilaa iyo qofka muqaalada oo stock footage ka noo soo diraa waxaan kala jeedaa taas hadii muqaalkaaga ena hadii muqaalka ay noo soo direyso uusan ahayn mid aad adiga duubtay oo kaamirad ku duub taleefan ku duub quality-giisu soo doono haado daciif haado strong haado dib ma lahan laakiin muqaalka ay noo soo direyso hadduusan ahayn muqaal adiga aad duubtay ama meelaha aad ka keentay duu yahay waxa xumahay taas ma soo gudbin doono sababtoo ah waxa aad mudnaanta aan u siineynaa dadka muqaalada markaasi ayaga ay soo duubeen oo aqligooda iyo fikirkooda ka keenay muqaalka inay soo duubaan oo markaasi saasna ugu soo daayaan taas waxaan u leeyahay waxa jira dhalinyaro ilaa iyo 4 meelaha shan gaareeso stock footage intay soo edit gareen soo direen marka aydana taasan uga culdo daaranaya waxaan ku dhiirigelinayaa inay muqaal ayaga ay soo duubeen markaasi isku soo aadiyaan waxay rabaan ha kala jeedaan markaasi anaga fasiran doona miseerna la egtahay aanu sheegi doona in saasna ugu soo diraan een hadii aad rabto inaad barnaamijkan aad ka qayb qaadato muqaalkaaga waxaad igu soo diri kartaa Instagram-kayga insha Allah muqaalkaagana waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijadeena xiga een dhalinyarada qaar waxay leeyihiin channel YouTube ah een channeladooda ku xusan ku qaar magacyadooda ku xusan marka qofka aan magaciisa iyo channelkiisa waxba aan ku xusneen oo laakiin qoraal ahaan igu soo daray markuu Instagram-ku igu soo diray insha Allah qaybta commentiga isaga markaasi isku xusi doono magaciisa iyo meesha muqaalkiisa uu kaga jiray marka tiradooda ma sheegi karo laakiin hadda waxaan soo qaadanaynaa dhowr muqaal taawasho waxaan okay muqaalkeen koowaad waxaan soo diray ilka casan Soomaali ee wuxuu saaday uu arkay weyn ku istaayay suugaa ku saaxay waxa kala jeedo ma aqaan ama fahmi kara ilka Soomaali sanan soo sheegi doono muqaalka waxa kala jeedo okay muqaal kala bad ma karnaa muqaalkan qofka soo diray magaciisa kuma qorno laakiin waa muqaal aad u qurux badan halkan qofka soo duubay meesha ay tahay noo soo sheeg
kan daada ka socda. Muuqaalkan kulli geedahan iyo markaan fiirsho waa Soomaali laakiin meelay ka taa ma aqaano. Fadlan haddii aad tahay mid soo diraha muuqaalkan noo soo sheeg muuqaalkan meesha ay tahay iyo xilliga aad duubtay. Waxaan u gudbinaa muuqaalkeena saddexaad. Happiness is everywhere, Allah. Meeshaan waa farxadda meel walba taalla, waana run. Hadba meesha adiga aad saad u googlato waa farxadda. Santa daawashadaada oo ku mahadsantahay soo diristaada adigana. Muuqaalkan xigaa waxaa inoo soo diray Mohan LB. Mohan LB wuxuu leeyahay Instagramkayga halsoo follow gareeyo, leeyahay 1000 follow gareeyo. Laakiin fiidiyowga dadka soo gareeyaha. Okay, aan ku salaanaynaa. Angalkan aad u qurux badan yahay u fariistay laakiin wax kale kuma dareen Mohan. Mohan, well done aan ku leenahay. Muuqaalkeena waxa aad dan daawanaynaa. Waxaan u maleynayaa inay tahay xeebta Lido maqaaxidan. Calaamadahan aan ku garanayaa dhowr qof oo isku soo sawiray ama muuqaal ku soo duubay aan arkay. Laga yaabay xitaa muuqaalada iyo meesha isku ekaan karaan inay meel kale tahay, laakiin meeshaas aad aan ugu maleynayaa. Muuqaal qurux badan u ahaa runtii. Waa edit badan uu gelshay qofka. Kolay hadba qofka dadaalkiisa iyo farsamadiisa inta ay la-eg tahay lama yeeso, waa lagu dhiirgelshaa. Muuqaal aad u qurux badan oo wuxuu ahaa qofkana uu waqti uu gelshay oo in badan uu ku celceshay sameyntiisa, waayo inta jeer uu jarjarnaa ayaan ka dareemi karaa. Muuqaalka xiga waxaa inoo soo diray King Sidani. Laakiin beedhaba aad ugu maleynaa meesha inay tahay. Wuxuu ahaa runtii muuqaal qurux badan. Waxaan maleynaa taleefan uu ku duubay King Sidani, haddana kadib soo dirid badan iyo waxyaabahaas ay galeen. Sida uu quality-ga badan ma noqon, laakiin sliding-kiisu ku sameynayo muuqaalada isugu soo daray iyo ilmaha meesha kasoo saldaynayeen biyaha intaba aaday qurux badnaayeen. Well done, King Sidani. Muuqaalkeena waa xiga.
wiilkan hadda soo socda muuqaalkiisa boqolkii boqol ma hubo, laakiin waxaan u malaynayaa in uu ahaa ka qayb qaatay barnaamijkii tartanka jilleenka oo markaasi bisha December 2018 aan qabanayna. Muuqaalkan aad iyo aad u qurux badan yahay, yacni quality-giisu fiican yahay. Hadda markuu meesha soo socday, socodkiisa iyo shanqarta oo socodka la dul saaray, calaashan cod ahaan oo sound ah uu dul saaray, marka socodkiisa iyo waxaana islahayn iyo talaabadiisa, macnaha tembadu ku socdo iyo socodka aan maqlayna ismalahan, way kala boobsiisan yihiin sida aad maqli karto. Marka socodkan kartu kisan tartiib usocda, marka taas waxay u baahan tahay, hadda waxaan umaleynaa iftiin aan soo galay, marka taas waxay u baahan tahay iska fiirin. Waaw, sida kale muuqaalka aad u qurux badan yahay, fanaana oo hooyo ay ku qoran tahay inuu wataa. كذا لو كان ناحية اوكي قفا كذا التاجن شو aada qurux badnaa maxamed qadar muuqaalkaas. Maxamed qadar youtube channelkaas uu leeyahay sidaad aragteen 1000 subscribers ku jirtay, marka maxamed qadar channelkiisa subscribe bala saaro amazintiin. Muuqaalka xiga wuxuu noqonayaa wow, waa action muuqaalka. Wow, ilaa iyo kabaha hoostooda si lagu sameeyey. Wow, ma kor ma loo hayaa meel oo dhalam ay ku taagan yihiin oo dhalada hoosteed ma laga duubay meel oo taag ah, ma jaranjar oo kale ma cirbaha intay saarteen faraha ma laga duubay ma ogi, laakiin waa cajiib. Laakiin angalkan wow, like that. يوسف وقال كان عجيب. لغة هوستوغ لافلاش. فارا لسكو سعدا ور انت الدنفائي مشو علي الدن وقال كان عادي ما يهم تباح. Oopsies! Wow! Wow! Aad u cajiib u ahaa muuqaalkan. Inkastoo uusan magac ku qorneyn, waxaan jeclaan lahaa qofkan in oo uu ila soo xiriiro. In yar meeshan markay isku soo ordayaan xoogaha la daahshay oo maaragtay way isku soo ordeen talaabooyinka meesha, iyo inta jeer oo qof walba oo keligiis soo soo ordaya la tusaayo meeshiisa inuu ku noqonayo moodaa intaas marka laga reebo. Laakiin so amazing, muuqaalkaas aad iyo aad aan uga helay. Dhalinyarta muuqaalada soo diray dhammaantood aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa badnaa dhalinyarta markaasi magacyadooda aanan ka dhex muuqanin muuqaalka, ama dadka soo sameeyay muuqaalka magacyadooda aysan ka dhex muuqanin muuqaalka markaasi aan daawanaynay. Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalada hadda kadib markaasi aad soo diraysaan, in muuqaalada aad soo raacisaan magacyada macnaha ama qofka soo sameeyey ama qof kale iska lahaa waxa adiga kolay bixi oo markaasi laga soo gaaro qof oo hadhowdii meesha
يعني دايركت مركاسي لوغا دي كارو كونتاكت. لكن مقالدة ادي اذا نوغا هلاي ادي اذا نوجع لستي مقالدة كلا ان شاء الله ايغا نجري الله ايسو دري وان دي لسو دايق دونا وصو بندق دونا دمان تينا ادي اذا ما سنتهين وحانو مالينا اينا مقالدة جعلستين ادي اذا كيش مقال كان لايك داي ادي اذا تهي خوف كو عصب جانال كايتا مركيس يوغو ريسي نوغا صو بير سبسكرايب داي دمان تينا ادي اذا ما سنتهين وحانو مالينا اينا مقالدة جعلستين.